Flex OD, sex OD, you got it, girl, you got it. You got it, girl, you got it. Yeah, pretty little thing, you got a bag and now you ballin'. You just took it off the line, no mileage. Waiting, hitting you the DM looking violent. Talking while you come around and now they silent. Through the coupe of 17, no bodies. You be staying low, but you know what the vibe is. Ain't never got you, know it being modest. Poppin' shit, but only cause you know you poppin', yeah. You got it, girl, you got it. You got it, girl, you got it. janaalka mama boy inta ku xiran aad aan islaamina maanta waxaan garoonka u joognaa macsalaamiinta walaalkeena mama boy. Mama boy waxaan leenahay walaal waxaa tahay nin nagu weyn, saaxiib nagu qaali ah, youtuberkeena weynka ah. Dhammaanteen anagoo ah reer Kambaala waxaan ku leenahay safar salaama mar walbana haddaanaan reer Kambaala waa ku sugeynaa sidaa nagu imaaday. Hadda waa naga tegaysaa laakiin waa ku sugeynaa. waxaana ku leenahay safar salaama maanta waxaa kulan oo sugootin ah oo u sameynay halkani walaalkeena mama boy. Aad aad umahadsantihiin. Markaan waxaa ku soo dhaweynaynaa youtuberkeena weynka ah sikona soo dhawa walaal. Bismillah, waxaa halkan ku sagootinaynaa walaalkeen mama boy oo muddo koobna la joogay haddaa youtuberyada Kambaalnahna muddadaas intoo noo imaan ka hor meeshaan youtuber oo micnaha sidaas u muuqda ma joogin anaga inkaan maahane youtuberyada kaloo reaction bixinaya soo kaleeta ma joogin. muddadaas kooban waxaa dareemaynay inaan weel heysano maanta uu naga tegay, laakiin dhib malahan adduunka la wada joogaa dadka duruufaha kala geysto. Waxaa ku rajaynaynaa inaan Nairobi nabad ku tagto, nabad kusoo laabato insha allah. Haddaa youtuberyada Kambaalna anaga xataa Nairobi usoo soconaa insha allah, insha allah imaan doonaa haddii ilaahay nafta nabad nuu gaarsiiyo. Maanta waxaa u sameynay kulan macsalaamiisa oo kubadda cagta ah u sameynay, asxaabta kalena waa joogaan. Maam, waxaa ku rajaynaynaa inaan nabad ku tagto insha allah. Sigaanastaadu umaasan yahay walaalkeen mama boy.
كلن كان كلن كوين أيام الناي لكن وقت جواي هيا ديدي فهمتي مركا ما المكان النص اللي عبدونا أوسم يدونا كل مكان كوين أو أما كما مسبان مركان وحصود ويننا أبوان كمبالا أبوان غالي نقول أبوان مسترلوف أو كلمتي سنة هذون أبوان مسترلوف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام وحسلام يا أنت magacaygu ma qaygaba taqaana dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba ku nooshiin gaar ahaan shacabweynaha Kambala ayaan salaamaya saaxiibka shaata sekretary honesty maami boy dhamaan wa salaamaya fursad bay ii tahay inaan maanta ka qayb qaato sagootintan la sagootinay maami boy oo ah youtuber weyn waxaan leeyahay dhamaan anagu isku duuban oo shacabweynaha Kambala waabooniintoodi ila youtuberradoodi ila wataacid walba ila balayriintoodi wata inaan ku sagootino sida uu shaata sheegay waa runo munaasibad ka qaalisan buu qalmay laakiin dhimma laha insha Allah waa la wada joogaa dunida hadii la nool yahay waxaan leeyahay saaxib insha Allah safar salaama soo noqodo nabad insha Allah أي أدينا كلمتين كنا خدوهم صفنا على السلام إن شاء الله السلام صفنا على السلام عم بدي أسأل نما يجدي يجدي بالشاء هذا مسي هاي مركز وحواي ولكن ما مبوي وحواي صاحب نبوق علي وحواي مركز كي مادان أصحاب تيجي تبري إذا مقدشوا ما لبذا كم بال مركز مادان وحواي مرول بره كم بال وتاجين سدوا ولا هاي قلبي فوران محبة قال كعيل تمام ماشي على التايرا اما اللي جاء مره سبورتس سبورتس كان كسر وينا ولا المام بوي سلام عليكم كل اهل مره والبل وجعلنا waxaa kale aya markaa reer Kambala harto aad u mahadsantihiin dhamaan reer Kambala waxa waaye dhamaan waxa waa inta Soomaali ku nool wallahi qalbiyan hortooda waxa la idinka sheegay waxa tiin ismiid ma Kambala macnaha dadkeeda macnaha horta qof walba markuu san meesha joogin waxa waaye fikrad saas u badan kama haysta meesha Kambala Uganda waa meel amaana oo meel de Soomaali nimada ay ku weyntahay waaye social media rag ay u shidan tahayna waa kuwan aad u mahadsantihiin meesha horta suuni kan sheegay waaye ciyaar laga qiimeeyaa fanti garoonka sabaxankiisa waa maqleysiin garoomo waaweyn ku yaalo oo caalami ah oo heer professional ah waxa waaye qalbiyadiida ku weyntihiin deman idinka maxalli ah waa wada baxay ma dhahay aniga Kambala waa ka wada tagay ma dhahay Kambala waa soo noqonaa waa meesha kaliya aan fahmay dhamaan reer Muqdisho hadaan mahayna wakiil fiican oo maxalli ah ana idinka ah in oo maxalli ah Kambala soo dhaweynta iyo maxabada iyo dadnimada ay ku fiican tahay waa fanta fila social media ha haddii loo Kambala waxa waaye meelaha ugu waaweyn ee soo galay waa fanta fila rag badan oo maxalli ah idinku soo wajahan weer rabaan oo si u imaadaan wax ila yihiin waa fanta fila shaataa joogo Zeki Honesta joogo ragga Vanita joogo rag balayra joogo fanti waxa waaye Uganda waa shidanta another level waa marka insha Allah de waa soo noqonaa aniga waa baxmay dhahay fanti waa soo noqonaa insha Allah waxaan rajaynaa hooyo Kambala ina ka dhigan doon hadii insha Allah meel badan aan rajaynaa inaad tagi laakiin walaal salaam dhamaantood